maareeyihii hore deegaanka berbera injineer cali xoolxoor waxa uu bulshada reer somaliland uga mahadnaqay sidii nabadgelyada ahayd ee codkooda u dhiibteen 13kii noofambar isagoo oo si gaarana ugu mahadnaqay taageerayaasha xisbiga kulmiye ee gobolka saaxil ee goobaha kala duwan ka yimi iyagoo codkooda ka dhiibanaya deegaanada uu ka kooban yahay gobolka saaxil maaha hebel dooro iyo hebel dooro waxa weeyaan dowladda la cusboonaysiinayo cusboonaysiinta dowladda waxa weeyaan macnaheedu waxa weeyaan madaxweyne cusub imanaya macnaheedu waxa weeyaan waxyaalihii ama qaldamay ama qabyada ahaa in dowladda cusub ay dhammaystirto waxa weeyaan talo cusub oo waddanka kusoo biiraysa taa shacabka laga doonayaa shacabku si wanaagsan bay uga jawaabeen arrinkaa waxaa xusid mudan hablihii isa sitay ee caruurta dhabar ku sitay ee raaliyada lagala qaybgeli jiray aan meel walba ku arki jiray aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waxaa kaloo xusid mudan sida bilaa turxaanta ah ee bilaa rabashka ah ee bilaa cunfiga ah ee ay u dhammaatay doorashooyinkaasi doorkan sanadkan waxaan kaloo u mahadnaqayaa xisbigaan kasoo jeedo ama aan u ololeyna inaan ka tirsanayn ee kulmiye shacabweynihii reer berbera reer miyigii aanu ka reraynay casayaasha ee xeeb aanu ku celinaynay ee xoolahooda ka maqnaanayay dadkii aanu kasoo rirnay hargeysa iyo daafaheeda ee danahooda uga yimid inay doortaan madaxda cusub ee halkaasi u soo maray waqtigooda iyo dantooda iyo xooggoodaba usoo huray shacabka reer soomaaliyeed waxaanu rajaynayaa horumar iyo barwaaqo injineer cali xoorxoor waxaa sidoo kale taageerayaasha xisbiga kulmiya guud ahaan goob kastay ku sugan yihiin usoo jeeday inaanay samaynin wax dabaaldegah oo ka horeeya natiijada laga sugayo kubishanka doorashooyinka somalilan waxaanu sheegay madaxweynaha cusub ee soo baxa in la doonayo in shacabka reer somalilan oo dhammi u dabaaldegaan kaloo aan kula dardaarmayaa taageerayaasha xisbiga kulmiye in aanay ka hor dhicin haba yaraatee natiijooyinka komishanka oo inshaa allahu tacaala wixii waqtigaa marka la gaadho un ciddii heshaa ay faysteyn karto runtii madaxweynaha cusubnaan rajaynayo in shacabkao dhan bay u wada faysteeyaan dowladda cusub ee la dooran doonana waxaanu rajaynayaa inay noqoto tii mujtamac dhammaantii reer somalilan dhammaantii waxtarkeedu iyo cadaaladeeduba ay ka muuqato gunaanadkii sidoo kale waxa uu u mahadnaqu hoostana ka xariiqay kubishanka doorashooyinka somalilan iyo shaqaaliyo howlwadeenadii kala duwanaa ciidamadii booliiska ee hawshaasi doorashada madaxtooyada gacanta ku hayay muddadii ay socotayba komishanka doorashooyinku anigu intii horena waxaan islahaa marka laga sheekeynayo waan ka yar biyadiidi jiray laakiin maanta oo ay hawshi qabsoontay oo ay tahay hawlina dhaaftay waxay u muuqataa shaqadoodu inay ahayd shaqo muddo kara oo dhexdhexaada oo runtii si wanaagsan ay u guteen kuwooda sare iyo kuwoodii dhallinyaradaha ee goobaha fogfog fadhiyey ee meelaha aan magaalada ahayn dad aanay garanayn iyo xaalad aanay waxba ka ogeyn ka dhex shaqaynaya sida wanaagsan u shaqeeya waan hambalaynaya rag iyo hablo iyo inabaaba Mubarak Nirig, Star TV, Berbera.